waa 10-ka bisha 2-ya 10-aad December sanada 2020. Waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida oo qodobada ugu waaweyn ee aan idin haynaa waxa qaybka seelada lagu yibiyo xoolaha biladweynaha oo xilligan laga dareemayo hoos u dhac xoogan. Qaramada madowey oo ku baaqday in loo midoobo ka hortagga takoorka. Kiisas hor leh oo ah COVID-19 oo dalka laga helay. Maxkamadda gobolka Mudug oo amni darada magaalada Gaalkacyo ku eedeysay odayaasha qaar ee magaalada. Iyo muuqaal carar dhaliyay oo ay askar ka tirsan booliska waddanka Kenya ay soo dhigeen baraha bulshada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu yeelnaa ay ku soo dhawaada warkeena intaas ka sii dheer. Marka la isma qal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne gaar ahaan suuqa lagu iibiyo xoolaha oo la sheegay in xilligan xoolahi la keenay ilaa iyo hadda aysan jirin cid gadata amaba markaas halkaas ka wadata dadka xoolaleyda ah ayaa xilligan xoolahooda waxa ay kala soo cararayaan abaaraha ka jira deegaanada qaar gaar ahaan gobolka Hiiraan iyagoo waliba ku badbaadinaya noloshooda mid ka mid ah dadka suuqaasi ka shaqeeya ee lagu magacaabo dalaalka ayaa iyagu sheegay in xilligan suuqu uu yahay mid aanan sidaasi ahayn sidii horena ka duwan ariga ninka iska leh haddaan ira waran soo rarin bee ma joogiyo walaal waa igu keenay haddaa iraado waa iska soo rarayay kadib 10 maalmood 5 maalmood 6 maalmood ayaan ahay qaar ninkii baa warkalahay wuxuu leeyahay ma qaadi karo keena wuxuu leeyahay war igu soo celin haddana subaxii haddana ka maartidoo dadkii tolka ahaa kule warran alla waa lagu xinoo qabo ma 5 maalmood joogay ma 7 maalmood joogay ma 6 maalmood joogay intaasba waa suuqa joogay kiisas hor leh oo ah COVID-19 ayaa dalka laga sheeciyay iyadoona isbuucii la soo dhaafay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ay sheegtay in ilaa iyo dad kor u dhaafaya 4,000 oo qof laga baaray lagana helay 23 qof oo kale jooga maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland gobolka Banaadir iyo Somaliland oo ay wasaaraddu sheegtay qaarkood ayaa geeriyooday halka kuwa kalena markaas iyagu ay ka bogsadeen cudurkan safmarka ee COVID-19. maxkamadda gobolka Mudug ayaa shaacisay in amni darada ka jirta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolkaas ay sabab u yihiin odayaasha dhaqanka gudoomiyaha maxkamadda sare qaybta gobolka Mudug waxa uu sheegay in xilligan odayaasha qaarkood dadkii dhalinyarada amaba caruurtooda ay qoryihii ay guryaha ku ilaashanayeen iyagoo gacanta u geliyeen islamarkaana wax walba oo soo gala magaalada iyagu ka mas-uul yihiin cid kasta say rabto iska yeelaysayo isbaarooyin yaalleeno maaragtay cid walboy ee awooddaada iyo qoragaaga ku tasho ay ahayd waa laga gudbay dalku wuxuu leeyahay dowlad baa jirta meesha tan la isbari maayo sharci baa shaqeeya waxa sareeyaana waa sharciga sharci baa shaqeeya waxa shaqeeya sharci waay qoral la wato oo sharci darro lagu wato wasaaradda u joogta qoraga magaalada lagu dhex wataahi waa inuu noqdaa qoral la ogyahay oo diiwaan gashan oo sharciyeysan baabuurka socdaahi oo qorugu saaran yahay waa inuu noqdaa mid xarag ka soo baxay xarana u socda wuxuu ku socdana la yaqaano haddii uu xaradiisa ka soo baxana taargadiisa cidda wadata qoriga saaran taliyaha wata la yaqaano haddii magaalada yimaadaan oo xarag ka dego uusan soo dhex gelin runtii sida aan wada maqlaynay oo laga warbixiyaba biryahan amnigu farahu ka baxa amniga sidaan wada ognahay waxaa batay kufsigii waxaa batay dhici tuugadii qamrigii dilkii way badatay magaalada way ku badatay gobolkan way ku badatay kusimaha gudoomiyaha gobolka Bokool ayaa waxa uu biyo dhaamin u sameeyay dad shacabaha oo barakacyaal ku ah Eelberde oo ka tirsan isla gobolka Bokool deegaano dhowr ah oo dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ayay dadkani ka barakaceen waxaana xilligan ay deegaansanayaan degmada Eelberde iyo deegaano kale oo dhowr ah oo hoostaga gobolkaasi waxa uu warbaahinta u sheegay in xilligan ay ka jirto halkaasi xaalad bani aadanimo loona baahan yahay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha gargaarka bixiya inay ka soo gaaraan dadka barakaca ku ah degmada Eelberde qabna
guriga walaal noqoto oo wadaa naqama ees geedaga bayo oo idiido isku dharaaran ilaahay mahadle horta dadkan dad barakaaya ahaa eena gaajoysana gaajilaay dadku biye gargaar afaane gargaar aan baahanna intin naano noolay aan baahanna dadkan dad barakaayayu ee bi laankii hal horta ma taasa baan hele baad aan baahanna biin ilaahay mahadle hadda geeg waaway neeshe waay ti dumbiye golol mahaysan dadka dadka isii aragaasan dad gaajaysano hoolay walaay kabiina abaar abalti abaar dadeedi abaar duunyi leeri 10ka December sanad walba maanta oo kale waxa loo dabaaldegaa maalinta ka hortaga takoorka iyo sidoo kale sara u qaadida sinaanta Soomaaliya waxay qayb ka tahay meelaha ay ku badan tahay arintaasi waxaana sidaas oo kale ay sheegeen mas'uulkan qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo tilmaamay in Soomaaliya gabi ahaantood looga baahan yahay inay ka hortagaan takoorka sarana loo qaado sinaanta oo cid cid ka sareysa aysan jirin qaybii dambe ayaa isla soo gaaray markana wararka caalamka hadii aynu eegno askar ka tirsan waddanka Kenya gaar ahaanna arday markaasi ka qalin jabisay kulliyadda tababarka ciidanka booliisku waxay soo duubeen muuqaal ka hadlayay arrinkaas oo ay sheegeen in ay iyagu yihiin dad xunxun waxaana mid ka mid ah oo weliba askartaasi ku jiray oo koofiyadahooda iyagu watay iyo dareeska ciidanka booliisku inay bannaanka aadi doonaan ay yihiin kuwa xunxun guutada 26aad ee ciidamada booliiska ayayna markaasi iyagu sheegeen inay ka socdaan waxaana ku dhawaaqayeen erayo caro geliyay dhammaanba booliiska iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Kenya waxaana saraakiil sarsare oo u hadlay markaasi booliisku ay sheegeen in arrintaasi ay aad uga xun yihiin ay sharci darran ay tahay waxaana laga qaban doonaa sida ay sheegeen gudaan intaas ay jaalaan ku hakiyo wararkii dunida nigu guuxa soo saar halka dad kale socodsiinayay farsamada iyo kaamirada Yusuf Abubakar Ibrahim nabadgelyo